wararkaas ee laga helayo magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay sheegay yani in mar kale uu dagaal dib uga qarxay magaaladaasi. Dagaalka ayaa la sheegay in ay soo qaadeen ciidanka Soomaaliland waxayna iska caabin xoogan kala kulmeen kuwa dadka deegaanka oo heegan buuxa ku jiray. Dagaalka ayaa haatan xoogiisa waxa uu ka soconayaa dhinaca bari ee magaalada waxaana labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana uu galay maalinkii 19aad oo xiriir ah isaga oo sababay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Kahor 26-ka bishan madaxweynaha Soomaaliland ayaa la sheegay inuu doonayo in awood ciidan lagu soo afjaro dagaalka dheeraaday ee ka socda xarunta gobolka Sool ee Lascaanood. Xubno heer caalami ah oo ka socda Mareykanka iyo saaxiibada caawiya Soomaaliland ayaa la sheegayaa in 26-ka bishan ay tagi doonaan magaalada Hargeysa iyagoo fariimo cadcad oo ku wajahan xaalka Lascaanood u diri doona maamulkaasi. Falanqeeya Nuur Sheikh Cusmaan Cabdullaahi oo Shabeelle la hadlay ayaa ugu baaqay qaramada midoobay iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay baaris dhab ah ku sameeyaan xasuuq uu sheegay in ciidanka Soomaaliland ay ka wadaan Lascaanood. Waxa weeyaan horta UN-ku waa sax, aragti guud bay leeyihiin inay wadanka ka bixiyaan xasiloonida wadanka inay ilaaliyaan oo ay ka hadlaan mar walba waa wax saaran, laakiin dadka wax ka dhimanayaan, dadka wax ka dhaawacmayaan, dadka dhibku gaarayo, dadka dhaqaaluhu ka baaba'ayo waa dadka Soomaaliyeed wey. United Nations-ka ma aha, laakiin soo jeedintaas maxay samayn karaan meesha haddii maamul ka jirin, laakiin way dhihi karaan cadaadis bay saari karaan, dhaqaale ku bixiyaan oo Soomaaliland-na ay siiyaan, gobollada Soomaaliya siiyaan, dowladda federaalkana ay siiyaan. Cadaadis weyn bay ku saari karaan haddii ay maaragtay yiraahdaan dhaqaalaha laydinka goynayaa haddii maaragtay aad joojin weydaan dagaalkaas, laakiin mar walba dhiirigelin bay u tahay shacabkeenna oo in dagaalkaas la joojiyo ama reer Yurub ha soo jeediyeen ama UN-ku ha soo jeediyeen ama dad kaleba ha soo jeediyeen in dagaalka la joojiyo. Cid dagaal raalli ka noqonaysa ma jirto. Dagaalku burbur dhaqaale iyo dad dhimasho iyo waxaasun buu keenaya maana wax natiijo ah kuma jirto. Dadkan cadafaysan oo isku ordayana in la xakameeyo, loo caqli celiyo, loo hanjabo. Oo xaalka magaalada waa mid cakiran, mana muuqato saansaan lagu joojinayo colaadda xilli ay sii xoogaysanayaan baaqyada loo jeedinayo labada dhinac. بلند على القائم الثاني على طريقة فان باستن، وهذه جول، هذه اختيار، وهذه جول، دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور. شيء كبير، شيء كبير، السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana gool kulaadka cayaartoyga Cabdilhani baa isu diyaarinaya oo la laagay fursadda kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami